بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاف ماذا نكون رجينا يا الحمد لله وانا عاف ماذا خواهي تحنوسنا عاف ماذا ورجينا هذيك انا عاف ماذا نكون رجينا هذي تحنوسنا تهي انت دي متين انا حريس انا قلن الهي قاعد ماذا نوصو بي ان ادنانا كسوا بحنا انجلش فون فور الهي نقوم هات علنا ويسي لا حال ولا قوة الا بالله. ان شاء الله تنا الهي سنو ويدسنين انو ينود كان سنوضان وقودا ميو نكرسيو halkan waa akram online college aniga waxaan ahay fakar xaan duru sa tsunami ma duun ka scientific duksiga salada dhexe salada hoose oo sare book in an ibsato jabtara qaar aad ibsato muqaal isku xiran aad ibsato inta buu ka helaysaa akram online college. So waxaan ka hadlaynaa societies in the past unit 10 waxaa la yiraahdaa bulshadii hore societies in the past sida caadiga ah buugga waxaan ku soo baranay unit 8 ka unit 9 ka unit 10 kaanba ciwaanada buugga la siiyo inta badan reading comprehension ka ayay noqdaan oo bulshada waxaa looga hadlaa qaybta comprehension ka ayaa looga hadlaa inta badan bulshadii hore ee sida ay ahaayeen waxaan ku arki doonaa reading comprehension ku jira buugga duulay raado bulshadii hore siday isku xishmeen jireen qayb inay ka ahaayeen yacni iskaraameynta iyo isqadarinta shaqsiyadda qofka in la qadariyo intuba inay si wanaagsan dhexdooda iskula dhaqmaan ayagoo si aada isku xishmeenaya. Insha allahu waxaan ku arki doonaa unitkan gudihiisaan ku arki doonaa insha allah. Objective is kind of moral book bilawena. By the end of the unit, the learner should be able to. The math unit can ardega waxyaabaha laga rabo waxa kamid ah analyze an oral boom and answer both questions. In u baaritaan ku sameeyo u barbaro gabay afeedka u barbaro una ka jawaabo su'aalaha gabayaga. Answer comprehension questions in su'aalaha fahanka ka jawaabo inuu dhammaystiro jumladaha kuna dhammaystiro habkooda saxda ah ereyada saxda ah ee la sii doono habka saxda ah ee ereyada la sii doono inuu ku buuxiyo inuu tusaaleeyo sida ugu habboon ee loo isticmaalo wax loo yaqaano quantifieriska inuu ardayga dood ka sameeyo sharxaadna ka bixiyo micnaha maamaala inuu qoro jumlada cad oo sax ah fikrada isku habaysan iskuna habaysan hanaan suuragal ah ama caqli gal ahan isugu xiran inuu ardayga qoro inuu si wanaagsan qoraal wada xiriireed wax ku ool ah inuu sameeyo isagoo isticmaalaya qaab dhismeed jumlada kala duwan inuu qoro inuu wax u qoro si hal abuur leh. Oral poetry maxaa la yiraahdaa? Oral poetry gabay afeedku is a kind of poetry waa nooc ka mid ah gabayga that's composed of or ay ku jiraan transmitted orally without the aid of writing. Gudbin af lagu gudbiyo hadal af lagu gudbiyo iyadoo qoraal aan la sameynin taasa waxaa la oral poetry. In groups koox ahaan baan kaga doodi doonaa koox ahaan kaga dooda what is that makes a boom an oral boom. What is it that makes a boom an oral boom? Maxaa yacni sameynaya gabayga maxaa sameynaya gabay afeedna maxaa sameynaya sababtee bay xiriirada ad adag ee ka dhexeeya qoraalka iyo akhrinta in badan oo bulshada Afrika ka mid ah ay u sameysaa qeexitaano adag ay ugu sameysan yihiin qeexitaan ku adag fahanka in la joogteeyo maxay ugu sameysan yihiin maxaa bay jumladaha ad adag yacni xiriirada jumleedka ad adag ee ka dhexeeya qoraalka iyo ku hadalka bulsho badan oo afrikaan ah ay u sameyn karaysaa qeexitaankooda inuu ahaado mid ku adag in la fahmo ee in la joogteeyo. Waxaan dhegaysan doonaa macalinkeena oo akhrinaya gabayga hoose ku qoran kadibna waxaan ka jawaabeynaa su'aalaha gabayga raacaya.
marka la caasho nuul baa iska laga weygaan micnihiisuna waxaa la yidhahdaa ofan sida caadi aad marka hore waan akhrin doonnaa kadib waxaan u fiirinaynaa bal daqiiqadan ugu qaadato kadibna intaan gabayga ka gaarno qeyb ka mid aan akhrinayna haddii aynu suuragasho haddii aynu suuragalna akhrintaan ku joogsanayna Lately, I haven't attempted bombs or arresting public attention. I have stopped articulating verses, advancing my words, haven't recited the initials. Alliterative letters of Alif. I have stopped being involved, playing by for misessential rules. But how can I stand useless whilst my people grieve and age? With affairs as they are, I must utter a few words. A country has lost its father, its entirely orphaned. Long ago his wife crossed over, she passed from this earth. The land is sealed off by fences, behind them dark acts happen. There are no uncles to help, there are no aunts, instead king kill each other. They dig each other's graves, as live. Undermines life when they ask after another. Say it, snakes are toxic tangoids, assuming human masks. Say it, we can't observe those we once called intellectuals. Say it, no one is different. They are all equally bad. Where are they in voice? Cast into a pit. Those who refused orders, please stop their arteries. They antagonize each other, ignore the others. These unseen Somalis who can't tell good from evil. If once they were mighty, matey, today they engage in selfish laughter. Hey, Abbas, there has been a curses, affliction, sorrow. Above Somali ground, clouds of dust unspooled. Humans couldn't endure it. The heat blast of awful pony, or a damming ground where a world practices shooting, an urgent stampede new abode here for the living. A terror so intense, they fragmented, fell apart. Some of them are impotent. They are howling out for help. Some of them are attacked. Bombs aim at them without pity. Some of them are hunted. Hiding in the jungle, some of them are hopeless, flung across the Arab world. Some of them are running to asylum in the west. Some of them take boats, sink to death in the unfathomable sea. I am altogether bewildered, don't understand this misfortune. I am angry at this isolation. In isolation, it feels like we are all alone. I am impressed at the lack, how there is no understanding, wrongly interpreted religion and constant contradictions, how insecure the students and educated situation. They are both aware of symbols in the Hadith and Quran and select the lines of text that suit their assertions with your absence of mercy. The Quran loses eternity. Other nations accuse us and we have to perform those acts. Everyone knows this, but those who act, oh, don't weep and warm in my heart out of rage and agony. Oh, don't I weep and mourn in my heart for the empty future. Oh, don't I weep and mourn in my heart for the leave me alone to have it all. Oh, don't I weep and mourn in my heart at the idle hate and revenge. Oh, don't I weep and mourn in my heart that we aren't assigned to paradise. Oh, don't I weep and mourn in my heart when power is not quick and easy. Think of a mother like the she camel whose offspring has death. They fill its skin up with grasses, trick her into giving milk. The mother looks everywhere, but her sails are ended from a down until it's dark. She moans her ah and oh. Every time she steps, an explosion rips her spinal cord. Every time she steps, heavy artillery shells fall. Let me not eat out of
let me not eat out my heart, though distresses accompanies me, and colonialism and dictatorship are reborn in my country. Though owning slaves is over, inequality's door is creaks open. The black Africans are worse than white colonizers alien. Our men have lost awareness and also their way, like calves instructed to take the burden, to slow up the who, to slow up the woo. Animate the skeletons and the nourished goats their bones show, but our hopelessness is the worst act in this upside down society. How unresisting we execute malevolent orders. Hey, appears the nation's trust was ensnared by selfish wealth. If we are far behind our peers and looking so appalling, maybe the appropriate thing is not to keep on living, not to endure as if it's already after, to move away entirely from this earth. Let me halt my alif alternation. I could go on and on. Oh Allah, no one else is responsible. The blame ends with them. Oh Allah, the suspicion, the endless ill will. Oh Allah, the collusion, the grudges against each other. Oh Allah, the barren season, the drought, occurring now. This is prayer for flowers and leaves. Oh Allah, bring easy. We thirst after peace, and let the usual in new starts, fresh air, release from intense hatred. I end now. May a leader obeying Allah pairing, bring us together. That's how we read the poem. Akhrintii gawiga waa kaasa. Gawigan waxaa la dhahaa orphan. Orphan means agone. Waa agone. Wadanka laga sheekeynaya, dadka laga sheekeynaya, bulshada laga hadlaya sida ay yihiin. Micnahan marka insha Allah qayb ka mid ah ka fududeynaya insha Allah, si hal mar aysan xaggaas miskiin tagin. Waxay leedahay lately dhawaanahan, I haven't attempted booms or arresting public attention. Dhawaanahani gaway iskumaandayin, dareen bulsho iskumaandayin. Ana waan kasoo oodmay, dareen bulsho waan kasoo oodmay. I have stopped articulating verses when joojiyay, si cad ugu dhawaaqida baydadka, advancing my words, hor u socodka hadalkayga. Haven't recited the initials, ma aan miirinin xarfaha hore, ma aanan miirinin isbadbedelka xuruufahayga alifka, the alternative letters of alif, isbadbedelka xarfaha alif maan miirinin. I have stopped being involved when joojiyay kamid yani kuma yanaa kulug lahaanshaha when joojiyay kulug lahaanshaha blame by forms essential rules when joojiyay ciyaaritaanka ka ciyaarida kaalin ee shuruucena hababkii sharciga ahaa ee aasaasiga ah inaan ka ciyaaro when joojiyay. But how can I stand useless, sidan u ahaan kara midan wax tar lahayn, whilst halka my people grief and age, ay dadkayga calalxun yihiin ayna xanuunsanayaan, sidan u ahaan karaa midaan waxqabad lahayn halka dadkayga ay calalxun yihiin oo ayna xanuunsan yihiin, with a virus as they are, ay la xanuunsan yihiin, ay la calalxun yihiin xaaladda ay arrimaha ay ku jiraan. I must utter a few words, inaan wax ka iraahdo ayaa waajib dusheeda ahaaday. A country has lost its father, its entirely orphaned. Wadan waayi aabihiisa guud ahaantii agoon noqday. Long ago his wife crossed over, she passed from this earth. Muddo ka horna xaaskiisii ay tagtay oo ay dhulka ka tagtay. The land is sealed off by fences. Yani awoodi tiirirkii celinayay dhulkana ay burbureen. Behind them dark actors have been, ay ugu tageen
مجدي تيركي دولكنا اي مجديوين او غداشودي مجدي اي نقدان there are no uncles to help او اي سنجرين ابتيو عاوينايا there are no uncles انجرين هاوريارو instead بدل كينا كين حقالدي kill each other ايغو ايز ديلايان they dig each other's grave او امد مد كلا قدكيسا او قضايا خبريسا او قضايا as life undermines life sida in ay nolosha salka u qodayso nolol kale sida nolosha salka ay ugu qodayso nolol one day acts after another maalin maalin ay isku dhiibayso maalintana maalinta kale ay u dhiibayso ay isku dhiibayso say if the snakes are toxic tango with masasku waa kuwa arab sun kuwata arab sun arab ku sun layaal ah assuming human masks iyagoo laga soo qaadayo maskarooyinka aadamiga say it that we can't observe those who once called intellectuals umad macna we can't observe ma ogaan karno kuwa mar loogu yeeri jiray wax ay maagtay wax gar kuwa mar loogu yeeri jiray wax ka wax garadyo ma baari karno ama ma ogaan karno leh no one is different qof kadu ma jirto they are all equally bad dam aadad way xun yihiin dadko dhanba way wada xun yihiin where are the invoices are they ergooyinkii cast into a pit habdhaqan gardara ah yacni habdhaqanka gardarada ah those who refused orders habdhaqan macnaha waxa waaye aaway ergooyinkii cast into a pit oo ma aragtaayo sameynaya habdhaqan gardara ah sameynaya those who refused orders kuwa diiday amarada aaway plates stabbed their arteries oo goynaya xididdooda aaway xididdooda kuwii goynaya aaway they antagonize each other ha xumaan ayay isku abuureen mid kale ayuu xumaan ku abuuray ignore the others kuwa kale ayay iska indhatireen these unseen Somalis Somalian and la eegi karin who can't tell good from evil oo aan xumaanta iska zuulin karin oo wanaaga xumaanta wanaag aan ku bedeli karin if one zero mighty hadii kuwa ay madax adkaayeen today they engage in self is laughter haday mar ahaayeen kuwa madax adag maanta waxay ku mashquulsan inay isgowracaan maanta isgowrac ayay ku mashquulsan yihiin hey abas there has been crosses wa habar ayaa jiray macna waa la habaaray jira ayaa timid murugo ayaa timid above somali crown dulka somali korkiisa clouds of dust and is pulled aradi waxay naqatay mid isdabar dhigata oo isdabayacda oo guurta ayay naqatay humans couldn't endure it aadamigii umudul qaadan karaynin the hate blast of awful burning hate blast of own of awful burning qaraha gubashada xun umudul qaadan karaynin or the damning ground or ama the damning ground ulka daadanaya where a world practices shitting halka caawintii adduunkana ay sii wiiqmayso hoos sii dhacayso ay ka sii baxayso oo caawintii adduunkana la sii weynayo an urgent stampede and ma aragtaayo no abort here for the living si degdeg ahna laguna shabadeenayo in halkan nolol aysan oolin oo soomaaliya wax nolol ah aysan oolin caawinaadii dunidan ay gacad ka sii baxayso si degdeg ahan nagula shabadeynayo in dhulkani soomaaliya aysan nabadba oolin a terror so intense argagixi aad ayuu u batay they fragmented fled apart way kala fogaadeen way kala tageen some of them are important qaar ka mid ah tawar ma lahan qaar ku tawar ma leh they are howling out for help caawinaad bay u qayla dhaaminayaan some of them are attacked
qaarkood waa la weeraray. Poem is aimed at them without pity. Yacni ma aragtaayo ayadan loo naxinin ayaa la wada qarxiyey, waa la wada qarxiyey. Some of them are hunted, qaarkood waa la ugaarsaday. Hiding in the jungle, duurka ayaa lagu qariyey. Some of them are hopeless, qaarkood waa la niijibiyey. Flung across the Arab world, waxaa lagu qubay adduunka carabta ah. Some of them are running, qaarkood way cararayaan. Waxay u cararayaan west ayay u cararayaan, galbeed ayay u cararayaan. Some of them take boats, qaar ka mid ahna duumo ayay raaceen. Sink to death in the unfathomable sea, waxayna quusayaan oo ay dhimasho la quusayaan bad. Bad ayay isku qubayaan qaarkoodna, qaarkoodna duun bay raaceen oo bad ayay isku qubayaan oo aan la hubin waxa ka imaan doona. Bad aan la hubin waxa ka soo bixi doona ayay qaarkoodna isku qubayaan. I am all together bewildered. I am all together bewildered. Dhammaantooda qayb dha, waxaasoo dhan qayb ayaan ka ahay oo waan ku wareersanahay. Dhammaantooda waan ku wareersanahay. Don't understand this misfortune. Ma fahmin, ma fahmin nasiib daradan. I am angered in isolation. Waxaan la caraysanahay, waxaan yacni aan u caraysanahay ma aragtaayo dib u dhigistaan ama gooni macnaha gooni naqashadan ayaan la caraysanahay. It feels like we are all alone. Waxaan dareemeynaa, waxaan dareemayaa in dhammaanteen aan halnahay, inaan dhammaanteen kelinahay. We are all alone, inaan dhammaanteen kelinahay ayaan dareemayaa. I am embarrassed at the lack, waxaan ka xishoonayaa. Like how there is no understanding, sida ay fahandaradu ay tahay. Wrongly interpret religion, diinta sida qaldan ee loo micneynayo. And constant contradictions, iyo isburinta, isburinada joogtada ah ee la isburinayo oo qofba qof kale ka hor imaanayo ayaan la yaabanahay, ayaan la xishoonayaa. Sida amni darada ardayda, xaaladda amni daro iyo aqoon yahanadu ay ku sugan yihiin ayaan la murugoynayaa, ayaan la xishoonayaa. They are both aware of symbols in the hadith and Quran. Dhammaantood way ka warqabaan, way og yihiin axaadiista iyo aayadaha qur-aanka way yaqaanaan. And select the lines of text that suit their assertions, waxayna dooranayaan sadarada qoraalka ah ee qur-aanka oo ku habboon iyaga dantooda. With your absence of mercy, with your absence of mercy, the Quran loses eternity. Naxariis daradaada ayuu qur-aankiina wuxuu ku noqday yacni mid dhuma, mid si joogto ah u dhumo ayuu qur-aankiina noqday oo luma, oo lagu dhaqmi waayo. Our nation is accused us, other nations accuse us, wadamada kale wayna eedeynayaan, wayna eedeynayaan. And we have performed those acts, waana sameynay waxa aynu, waxaas ay nagu sheegayaanna waan sameynay. Everyone knows this, dadna qof walba wuu og yahay. But those who act, laakiin kuwa sameynayaan ogeyn. Oh Allah, oh Allah, don't I weep and moan in my heart, miyaanan ka oynaynin qalbiga oo aana ka barooranaynin. Out of rage and agony, miyaan caradara cara la-aan dadkana xanaaqaynin. Haddana dhibkan jira dadkaan ka xanaaqaynin oo aan dhiigga lahayn, miyaanan qalbiga uga oynin aan ugu barooranaynin. Oh Allah, don't I weep and moan in my heart, miyaan qalbiga ka oynin oo ka barooranaynin. Mustaqbal la-aantana miyaanan ka oynaynin. Oh Allah, don't I weep and moan in my heart, for they leave me alone to have it all, miyaanan ka oynin oo miyaanan qalbiga ka oynaynin oo aan qalbiga ka barooranaynin in keli keli lisaga tago. Dhammaanteen qofba qof kale u cidlayo, miyaanan qalbiga kaga oynin midaas. Oh, don't I weep and mourn my heart at idle hate and revenge, miyaanan u oynin oo aan qalbiga, miyaanan qalbiga uga oyninin oo aan qalbiga uga barooranaynin. Naceybkan bilaa sababka ah, naceybkan idle hate, naceybkan bilaa sababka ah, and revenge iyo aafashadan bilaa sababta ah, miyaanan qalbiga ugu barooranaynin, uga oynaynin. Oh Allah, don't I weep and mourn in my heart that we are not assigned to paradise, miyaanan qalbiga
ugu ogneynin oo aan ugu baroorineynin in aanan wanaag u soconin oo aan horumar sameynin miyaana ogoynin. Oh, don't I weep and mourn my heart when power is not quick or easy. Miyaanan qalbiga ugu baroorinin aan ugu oyninin markii awooddeyni ay noqotay mid la liido lana fududaysto. Markii awoodda laga dhigay mid la fududaystay oona hoos loo dhigay, miyaanan ka oynin oon ka hadal xumaaninin. Think of a mother like the she camel whose offspring has dead. Ka waran hooyada sida geela awlaadiisu dhinteen. They fill its skin up with grasses. Jirkooda uu buuxiyey cons, jirkooda uu buux dhaafiyey. Trick her into giving milk oo laga leexiyey canugeedii caanaha ay siin lahayd. The mother looks everywhere, hooyada meel kastay eegaysa, but the hasage are ended, laakiin raadinteedii way dhammaatay. From dawn until it's dark, subaxdi ilaa ay ka mugdiyowdo, she moans waxay la walaacaysaa oo ay la taahaysaa oo ay leedahay bay leedahay. Every time she steps, mar walbo talaab qaado, an explosion gripes her spinal cord, qarax ayaa dhabarkeedii ka dhacaya. Every time she steps, heavy artillery shells fall. Talaab walbo ay qaado, madaafiic ayaa oo xoogan ayaa soo heebaabaysa oo geesaheedii ku soo dhacaysa. Talaab walbo ay qaado, gadaasheedana qaraxa ka dhacaya, madaaficna way ku dhacaysaa, awlaadeedina waa ay weysay. Let me not eat out my heart. Niyadeeda iima ogolaanayso inaan cuno. Though distress accompanies me. Inaan wax cuno. Ni qalbigayga iima ogolaanayo ayadoo aan wehel u ahay xaaladan walaaca badan. Ayadoo wehel aan u ahay xaaladan walaaca badan saxriirka ah. Ayadoo ii wehelinayso cuno inaan cuno igama degayso. And colonialism and dictatorship are reborn in my country. Gumeystaha iyo keligii talinimadana ay waddankayga dib ugu dhalanayso. Though owning slaves is over. Adoomaysigu waa dhammaaday. In equality's door creaks open. Albaabkii ciriiriga ahaa ee cadaalad daradana waa furmay. And black Africans are worse than white colonizers earlier. Afrikaanta madowda ahna way ka xun yihiin gumaystayaasha caddaanka ah ee dhowaan. Our men have lost awareness and also their way. Raggeeni ama dadkeeni ka warqabkii ayay waayeen iyo waxay waayeen muddadoodii. Like calves instructed to take the burden, sida dibi culaaska laga dejiyey. Slow up at who? Si uu u faaruqo culayska loogu dejiyey. Animate skeletons, xoog leh, lafa nool leh. Undernourished goats, xoolo nafaqo daran. Their bone show, oo lafahoodii la arkayo. But our hopelessness is the worst act. Laakiin rajadaradeena ayaa ah habdhaqanka ugu xun. Is this upside down society? Habdhaqankeena si darad ugu xun oo waxa ayaa ah buuri ayaa waxa lala ayaa ah bulshadan foorarta. Upside down society, bulshadan foorarta ayaa ah buuri ay leedahay. How unresisting, sida aysan isaga caabinaynin. We execute malevolent orders, waxaynu dilaynaa amaradii soo kacayay ayaynu dilaynaa. Hey abbess, the nation's trust was ensnared by selfish wealth. Is aaminaadii qaranka waxaa daban u dhigtay maalqabeena nacas ah. If we are far behind our peers, haddaan dib si qoto dheer u eegno asaageena, and looking so appalling, aan eegno walaaca daran, maybe the appropriate thing is not to keep on living. Waxaa laga yaabaa inay waxa noo soo baxa oo ku haboon jawaabta noo soo baxda ee ku haboon xaaladaas
ان انا خدت نرى ان اسم او ان اسم او ان اسم معناها اسم مدنين او ان لم ينتظر اي مدنتي not to endure as if it's already after not to endure ان ما احدنا لو درو قادن كريم as it's already after as see the all if it's already gone hore after kadib ana sida gone hore kadib ina lo dul qaadan karin ma to move away entirely from this earth si looga tago guud ahaan dulkan let me halt my alif alternation ee ogolow inaan joojiyo isragroga alifkayga I could go on and on oo aan si kaxeyn karo oh Allah no one else is responsible ilaahu qof kale masuul kama ahan the blame ends with them eeda ayay ku dhamaan oh Allah suspicion the endless ill will shakkiga hanuunka aan dhamaadka lahayn iyaga ayuu u dambeyn doonaa ilaahu oh God Allah macna oh Allah dana yani God waxa uu dhahaa ilaahiye badan oo la caabudo laakiin Allah waxa waye ilaah kaliya ee la caabudo marka aan dhahno God waxa waye ilaahida kale ee la caabudo salaaha marka la dhahay ashhadu an laa ilaaha illa allah marka la dhahay oo kale waxa leeyahay I testify there is no god except allah ana ilaahida kale inaysan jirin yani god wa different allah ilaahida kale duwan waay laakiin marka la dhaho oh allah hal ilaah wa ilaahi yani allah oh allah alla ilaahu the barged ana in the collusion the grudges ilka yani ilka against ana ilka iska khafsiga iyaga ayu u dambeen oh allah ilaahu the barged season xilliga qalalan the drought occurring now ay maartay abaaro had dhacaya this is a prayer for flowers and leaves This is a prayer for flowers. Tanana wa baryo aan u barinayo waxyada iyo caleemaha. Oh Allah, oh God, oh Allah ilaaho, bring easy with thirst after peace. Ilaaho nafuday, wan onay, nabad kadib wan onay. Nabadii aan lahayn kadib, hada markay baabacday, wan onay. And later dawana, usually in new starts fresh air. Habu na'aw leh, oo nadiif leh, naga soo dhaxsar. intense hatred yani naab kan adag I end it now halka aan ku joojin may alida obeying allah bring us together ilahi waxaan ka barinaya in uu dhamaantena isku keenkeeno oo na kulmiyo gabay halkaas ayuu ku idlaaday waa maxay muxuu gabayga ku saabsan yahay aqoonso saddex sifo oo ma aqtaayo hees afeed ah oo gabayga ku jirta tusaaleena jawaabtaadana sharhaad ka bixi aqoonso laba eray taas oo stress yani la shidaayo oo ku jira second line sadarka labaad istaanzaha koowaad ee gabaygan si cad u sharax jawaabtaadana sidee ayaa u sameyn karnaa sadarka saddexaad istaanzaha ina sidan yani ina sidan u qaban karnaa sadarka saddexaad ee istaanzaha u dambeeya sheek saddex theme evident oo ku jira gabayga aqoonso intonation ka jumloyinka oh allah no one else is responsible and let us use any sad fresh air and emit skeletons and unmuted goats their bones show think of mother like the she carmen of spring has dead a terror so intense the fragment fled apart kuwatan aqoonso intonation ko aqoonso ifa falaka bi xirim scheme ka ku jira istaanzaha labaad istaanzaha saddexaad mid walba oo erey soo socda kamid ah waxaad siisa erey kale oo ku dhabaq ah oo si isku dhabaq ah loogu dhabaqo luck drought there sharaxaad ka bixi macnaha ereyadani iyo in jumladahani sida loogu dhex isticmaalay gabayga abode indoor intellectualist damning ground agony execute malevolent orders and incinerate grudges الحمد لله وكا مركا reading comprehension ka ayan geeyney ba ilaahay hamdigi
reading comprehension ayan ka bilaawin tanong inta ka kagadambe wasag ka kapsanin inshallah wabila tafiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.